Wararka ka imaanaya deegaanka ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Ceelbarde ee gobolkaasi, ayaa waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis oo garab ka helaya kuwa militariga Soomaaliya. Dagaal hubka culus la isku adeegsaday ayaa ka dhacay deegaanadaasi, waxaana wararka sheegayaan inuu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. ciidamada Liyu Boolis oo garab ka helaya kuwa militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Yeed iyo Caato ayaa iska caabiyay kooxda Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday deegaanadaasi. Muddo ku dhow 4 saac ayaa waxaa dagaal culus uu ka socday deegaanada Yeed iyo Caato oo hoostaga degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. deegaanadaasi ayaa dhacay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu la wadaago gobolka Bakool. Gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa sheegay in dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, Al-Shabaabna ay gaarsiiyeen jabkii ugu xoognaa, isagoona sheegay in xaaladda deegaanadaasi ay saaki degan tahay. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool oosna la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ka badan 30 dagaalyahano ay ku dileen dagaaladii ka dhacay deegaanada Yeed iyo Caato. ciidamada Liyu Boolis oo sanadihii la soo dhaafay ku sugnaa deegaanada Yeed iyo Caato ayaa si buuxda uga qayb qaatay dagaalka, waxaana dagaalkaasi uu socday ku dhawaad 4 saac. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda saaka ay degan tahay, iyagoona sheegay in ay arkayaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Liyu Boolis oo howlgallo culus ka wada deegaanada uu dagaalka ka dhacay. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalka ka dhacay deegaanada Yeed iyo Caato oo hoostaga degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ayaa waxay guulo ka sheegteen dagaaladaasi. afyeen la hadlay warbaahinta kooxda Al-Shabaab ku hadasha ayaa waxa uu sheegay inay si buuxda ula wareegeen deegaanada Yeed iyo Caato, inkastoo wararkaasi ay beeniyeen mas-uuliyiinta gobolka Bakool. deegaanadani uu dagaalka ka dhacay ayaa waxay dhacaan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana sanadihii la soo dhaafay ku sugnaa deegaanadaasi ciidamada Liyu Boolis oo hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona sidoo kale deegaanadaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, halkaasi oo ay geysay dowladda federaalka. deegaanada Yeed iyo Caato ayaa ah deegaano istaraatiiji u ah gobolka, isla markaana muhiim u ah isku socodka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.